maxkamada racfaanka ee dalka ayaa maanta si rasmi a u ayiday guushii uu gaaray bishii agosto ee sanadkii tegey ee lakuaaxildhibaanka deegaan baarlamaaneedka legdheera ee ismaamulka gaarisa cabdiqaadir xuseen maxamed maxkamadda racfaanka waxaa kiiskan u gudbiyey xildhibaanka deegaanka laga soo doorto maadaama maxkamadda sare ee dalka ay horaan go'aan ay soo saartay daaqadda kaga tuurtay guushaasi uu gaaray sagaalkii bishii siddeedaaddii ogosto doorashadii dalka ka dhacday maanta maxkamadda racfaanka isaga ayay guusha u ayidday waxaana ay maxkamadda sheegtay in aysan jirin caddaymo qayaxan oo maxkamadda ay, senjirin, ay ku xugmin karto in doorasho ku celis ah dadka deegaanka ay ku laabtaan senatarka ismaamulka kisuumu toom ogeenda oo matalayey xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka legdheera oo lagu soo doorto xisbiga o d m oo senatarkaasi uu ka tirsan yahay ayaa sheegay in guushani ay tahay mid xisbiga u soo hoyatay maadaama uu kursiga u soo dhiciyey